ومعسنتين ودوها هاي مقرعي هو داود وعن الجي وادي ملك عران ومعسنتين برامج كان عادت وقعا هاد قلن قبالي وحان مدينا هاد اخترك يو هدي عن فاشين كوقتي اذا عن اوباهان هاي اسكو جوجي عالو فريسي كسب منو غكرتا حاس يو علي هدي راشين كحلي اذا اوباهان هاي تسال اهان مجو الاسبوع هذي الا شنو سعان هنا قريعة een waxa uu fahmay haduu raashinka xilliga uu cunay haduu san cunin saxarada abad ma imaanay inta la ogsoon yahay een saxara adeega waxyaabaha keeni karo waa cuduro la yaqaan keeni karo een mar walba qofka waliba anaga inta badan dadka raba inay saxartayaan waxaan kula talinaa inay cuntooyinka waxyaabaha ka boodaan soo mar walba qofku waxa muhiim ah waxyaabaha kale uusan ogeyn ayaa saxara adeega u keenaysa laga yaabee inuu cuntada subax hore ala sida cunayay inuu ومشي أي كجرتي فايبر يو أما وحابها قول فوفتلة أما عبيتان في عن وكسمينة وحابها كيني كرأي كمتا سو مركا قفكو حافي عن حلق إنو إلا لشان مرة لبا مهم وهي هدو قفك هل ساعة قراء عوني جري أما سيوي قانان تضبض الصبح نمر إنو تضبض الصبح نمر قراء عدعونا هدو الظهر كي قضي جري قضيه هدو هبينكي حلق دنبع انتظر مفعنا إلا عنتايو dibaatooyin badan ayay leedahay oo calooshi iyo cayilka zaaidka ah oo hadda muddooyinkan dambe bulshada kusoo batay su-aalaha kale ee bulshada ayaa u noqonaya qofkan waxa uu leeyahay doctor markaan cuno baastada ama briiska waxaan dareemayaa dibriyo ama waa dibiraya kadibna waxaa iga imaanayso aariyo badan gaas ma la dhihi karaa gaaska soomaalida siday u yaqaanaan walow mararka qaarkood ay muhiim tahay inaad la fahna gaas haddii loola jeeda gastritis cuntooyinkaas qaarkood la isticmaalayo way keeni karaan haddii saliida ku badan tahay haddii spicy waxyaaba la socdaan oo kale way keeni karaan walow gaaska noocyo badan uu leeyahy oo kale daawooyina keeni kara gaaska hadda inkastoo aanan u fadhin meeshaan oo daawooyinka xanuun baabiyaa bacteriyada haddaan kaad la helicobacter oo aan dhahay boqolkiiba sagaashan soomaalida maqaayaday ka qaadaan iyo nadaafad xumadooda iyo cuntada oo si fiican loo karkarinaynin inta badan laga wada hela soo marka way fiicnaa lahayd gaaska kuma dhaco hoos iyo saxarada kuma dhaco inta badan boga iyo caloosha stomaga ayuu ku dhacay ka waran doctore cunada inta la kariyo aan iyadiyo si fiican u karsanin la isticmaalo ama inta la kariyo dib dabka lagu celiyo kulays cuntada haddii la kariyo oo ay si fiican u bislaanahaa dhibaatooyin badan ay leedahay calool dibaryada way keeni kartaa inuu qofkii xanuuno zaa-ida waxyaabahaasaas oo kale ku yimaadaan kor way keeni kartaa soo dhibaatooyinkeeda aad ay u badan yihiin mar qaarkood qofku inuu ku shubmay keeni kartaa haddii dib loo kuleeyo oo cuntadii oo markii horena kuleed haddii dib loo kuleeyo ama cuntooyinka waxyaabaha inta badan lagu keensado dhaqankaas oo hadda dibadaha nooga yimid ma ila xuma oo mar walba waxaa fiican cunto woma ama cunto oo qandac ah inuu qofka mar walba hadduu heli karo oo isticmaalo asalaamu calaykum calaykum salaam waraxma idil doctor waxaan weydiinayaa gaaska wadno xanuun miyuu leeyahay wiil walaalkay ku arkaa mar walba mise gaaska malahay leedahay jajab waa maasantii inay leedahay shabel t v marka inkastoo mawduuca ay saqusay soomaalida waxaan xasuustaa waxay soo xusuusanaya nin koleegeyga oo saaxiibba aheen oo inta badan ka cabaadi jiray wadna he was footballer toban jeer ka badan naga orod badan yahay naga jimicsi fiican naga marka waxaa arki jiray marar badan soo dhahay wadnaha laga haya weliba anaga aan dhihi jiray war wadna lagaama haye amay wax kala jiraan marka runtiina waxaa aada iskaga agdhow anatomiga ama habdhiska jirka bini-aadanka meesha ay caloosha ku taal soomaalida caloosha waxaan la wada yaqaanaa laakiin meesha raashinkan dhahayaa oo inta badan ay tagto iyo wadnaha isku aadan soo mar walba uu qofka ama gaas uu qabo waxay inta badan ay kaanay inuu qofkii xanuun oo wadnaha ah uu qabo sida ugu fiican cudurada guud dhaqaatiirta aada u yaqaano inta badan waxay sameeyaan oo kale si ay uga saaraan inuu waxaan gaas qabi wax kale saxaray ka qaadaan way baaraan tubooyinay geliyaan si ay bog calooleed u fiiriyaan tan kalena wadnahana baaritaanadii wadnaha oo e c g ga iyo eco iyo waxaas u baahan yahay laakiin hadduu qof dhalinyara yahay mar walbo wadankeena oo aad ogtahay inta badan cuntooyinkeena aada iskaga liitaan maqaayadaha dalka runtii xataa hoteelada waaweyn ku dar nadaafadooda intooda badan qaar fiicanaa jira laakiin intooda badan aaday u liidataa oo laga yaabo sheefka ama
ama ninka oo inta bixiyaha kulligood ay nadaafad iska dhiibto laga yaabo markaa dhahdid ii soo qob raashinkaas inuu gacantiisa meesha dunida kalena uu qofka isticmaalayo golof isticmaalayo soo marka nadaafad xumadaas iyo raashinadan oo maksuufka ah oo magaalada yaalo oo aan daboolneyn dabeysha ku dhacayso waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha keeni kara ka mid tahay soomaaliyana waxay ka mid tahay wadamada ugu badan ee gaaska helicobacter pyloriga qabo because dadkeena waa dadka bulshada dhexe iyo bulshada hoose aada ugu badan weliba bulshada hoose aaday u badan tahay nadaafad darada iyo dadkana wacyigooda aada u liito oo dhinaca markay suuli ka soo baxaan meerashada gacantoo kale laga yaabee xarun hotel weyn ama iskuulaa tegee ma leh meel oo gacanta lagu meer qofkii suuliya ka soo baxay gacantana wuu isticmaalay soo marka all those things oo dhan waxay keenayaan ma dhihi karana doctor maadaama ama maqaayad ha noqoto ama hotel ha noqotee cid walba oo dhiibisa cunno iyo waxyaabaha la tacaamula macaamiishadii laynayaan dhihi karna maadaama runtii haddaan shaqadaas shaqo weynay noqone hadda gobolkii waxaa ladhaha caafimaadkii la wareegay wasaaraddii waa joogtaa shaqooyin oo keliya dhaqaatiirta iyo wacyigelin laga rabo keliya maa waxay u baahan tahay bulshada iyo dadka arrimaha bulshada ka shaqeeya in dadkaasi la wacyigeliyo cuntada qaabkay u qeybinayaan iyo heerkulka lagu ilaalinayo iyo inay nadaafadda ilaaliyaan iyo waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha loo baahanyahay ka mid tahay wiil yaroo aniga dhalaa maran magaalada intuu usoo waday ayaa wuxuu iga codsaday inaan magaalada markaan socono wuxuu yidhi waxaas iigad marka markaan gadnay waa xasuustaa maanaan cunin asigana maana siinin laakiin waxaan xasuustaa inay gacanta nagu siisay waxyaro mamacaankaan ee inta badan yara soo marka waxaad dareemi kartaa dadka bulshada liita oo wadooyinka fadhiya oo mamacaankii waxabaasoo dhan gadaayo waxay ka mid yihiin maxaa la yidhaahdaa culayska ee bulshada jiray ka mid tahay soo marka dadka cudurada ayagaa faafinaya gaaska ku ridaaya dhibaatooyinkaasna ku ridaya asalaamu calaykum calaykum salaam waraxmatu llahi salaamay maxamed adiga iyo dhakhtarka waxaan weydiinayaa caloosha marka aan riixo way i xanuunayaan marka maxaa keena calool xanuunka midda kale saxaro ma lihi haddaan wax afka geliyo waa shaqare maxaan sameeyaa mar kale kuugu celiya marka doctor ninkan su-aashiisa wuxuu leeyahay caloosha haddaan riixo way xanuunaysaa maxaa keena ayuu leeyahy calool xanuunkaas midda kale saxaro ma lihi ayuu leeyahy haddaan afka wax geliyana way shanqare caloosha wax cajiiba waaye runtii waxay fiicnaa lahayd in asoo ag fadhiya laakiin caloosha hadday fadhido waan kasoo hadalnay calool xanuunka cudurro badanaa keeno oo hadda bacteriyada aan ka hadlaayay number one ka mid tahay cudurro badan oo dhinaca qaliinka oo keena jiro intuception ay ka mid taho ilmaha yareer aada loogu arkaa dadka waaweyn oo kale waxaa keeni karo kale haddii ama adhesionis ama maxaa la yidhaahdaa forian body hadduu qofka waxyaabo laqoo kale way keeni kartaa infectionada qaarkood ugu badan oo keeni kara adhesionis ama peritonitis waxyaaba haddii ama abandajita ay dhahda ama abandisites oo kale haduu qofka ku dhaco kale ama gabdhoo kale cholecystitis infection hadduu qaadoo kale waxyaabaha keeni karay ka mid tahay xidmaha iyo waxyaabahaasoo kale in hadhowti qofka ay caloosha xanuun iyo ay ku keento soo marka way badan yihiin bacterial infectionna aad iyo aad ugu shanqarida ani waxaan ufahmayaa si kale haddaan ufasiro brestalisoo ka wadaaya brestalis waxaan ka wadaa mararka qaarkood qof dad qaarkoodaa jiro weliba dadka caatacaataha ah ilmaha yaryar oo kale waxaa lagaaba inaa markaad dhagaha udhigtid oo kale inaad shanqar ka maqashid oo kale qululub aad ka maqashid oo kale taasoo kale annaga inta badan faa'iidaan yidhaahnaa waa wax oo caafimaada in qofka brestaliskiisa uu xoogan yahay calooshiisa aada u fiican tahay laakiin waxaa dhiba haddii xanuun la socdo taasaa halis ah yuno xanuun waxay ka mid tahay waxyaabaha emergency-ga ah qofka keenaayo oo inuu isbitaal tagana ay muhiim tahay si loo baaro waxa keenaayo iyo haddii meesha xiran tahay iyo haddii culeysyo kale jiraan wamahadsantaha doctor qadka telefoonka ayaan eegaya markaan asalaamu calaykum daawadaha qadka telefoon ku jira ayaan unoqonaya mar kale walaal soo dhawo dadka ayaa toos ugu jirtaa calaykum salaam waraxmatullah uu kuma qalaya dhakhtarka walaal walaal waxaan weydiinaa su-aashaan weydiinaa walaal anaga hor yiriisa iga xanuunsan oo mar walba shumaas haye
ولا لسحمدك كدهرا سعينا سفي عن اسكو مقلنا اي اكسعنا يا قد تلف كاقو اي اي قفك حقيقي قد كتيرا اي ان لحظة يا مركان السلام عليكم بيضو دورتا مايسكو بستينا هلا ولا قد كا يطوس كتيرتا شبه لنتي في سولو كافي يا واكسعنا هنا واي هاي بالسؤال هذا أنك فيسبوك دكتور نوسو الدين الدكتور السي هذه السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله دكتور محمد الدين يا مام الدقيقة أي اللقشة جاي إن أي قبطة أسفيت يا الكانسر كانسر كعونها خلعة مركي لسمي يي إندوسكوبي يو بايوبسي مركا وحان ربا إن أدو كيس أوبريشن مرك مركرو إن لي قرو هذو دكتور عوالة وفي سيس كاسنو عاس أهري وسميي نحوس كأمسي هاي إن لقلا أما إن كيموثرابي لسيو رنتي وان فهمي بلاوغي كيس كا وحاول أجيدو بروين كدون تبان تنكستو أنا كهد لين أو وليبان تبادا راشين مرينكا إزوباجيا إزوباجسكا adii horta biopsy la sameeyay buradu waxay fiicnaan lahayd stage ka ay tahay inaan ogaado qofka xaalkiisu sidoo yahay mar waxaa jirto palliative surgery ay yiraahdaan oo qofka ilaaha cimriga ku dari kara qofka asa ilaaha cimri siiyo laakiin anaga sabab aan noqon karnaa qofki dhiman lahaa maanta ama beri dhiman lahaa in at least bil laba bil uu sii noolaado ilaahay awoodiisa kale waxaa jirta tubooyin loo sameeyo chemotherapy muhiim ay tahay laakiin waad ogtahay dalkeena dhibaatada naga haysato waxaan ahnaa wadan 12 milyan ama 14 milyan leh oo aan hal xarun oo kansar lagu daaweeyo aan lahayn walow aan ogahay rag dhalinyaraha isxil qaama ay jiraan wayna ficnaa lahayd mar walbana waan ku dhiirigelinayaa haddii ay maqlaayaan dalka mas'uuliyiinta dalka in ay arintani ka fikiraan si dadka wax loogu qabto runtii waa walwal كانسر كان عادي وصوب بدن كلي ما كانسر كان دونت وصوب مالي كوب بدن لكن كانسر بدن وكل عبير ككلي ده جيرك كلا دونت أو ثايرويد ك كي ديك كل عاي رنت عادي وصوب بدن هاي وفي عنالة دي أدفوكاسي أما رج مسؤولين ودلك إيو رج دلنيرا هدي إنتي قادان فكر كان لا لو ذا قدتك مسؤولين تدلك عادي أم في عنالة وهذا gordo waxaan gudagali doonaa mowduuca dambe ee saxar mareenka balse aan xaqqa iyo qadka taleefanka in eega markaan assalaamu alaykum wa alaykum assalaam walaal waxa ay u dhigay qadkan hay walaal si ayuu markay isku maqalno saxmada ka dheeraw dhaqtarku ku maqliya su'aashaada bilaabo wa ka dheeraado walaal waxaan galay meel dheer wa ka dheeraaday haye su'aashan kabana waxay tahay aan giiri saaxiib shumeeso والد كستنا مسكحتي سكين بوحدة أرتا ما أدل قادن كرنا عنو بعاتا بقين كرنا الصومالي هو يكستو بكستو كأم سنتا إنو تي بي قابو إن عذرادة هالستقابو لكن ما أنتو حربا إن أغفا إذا سبلشادة المها عاتا ويكعاف ماد مسكح كريمو لنع كستا كفي عيهين عنو قعيلا عنو قعيلا مرول بو لباتا مسكح دا أول وحالا جابا إنو جروين كلا أي جران سكرت هاليسو إياها عنو قعيلا سو بوحي أو هاليستو لن كانسر و هاليسو إياها كي ديقا كودا عكر وحوال باكودا عكر سو مروال بعنو قاها دو عافي ماد خبو الناس كونو قايو
sabab aad u cayilisid oo cuntooyinkan oo kiimikaaliska buuxo oo warshadaha soo saaraan oo la dhahayo cunugani markuu cuno wuu ku weynaanayaa, wax micnahay kuu sameynaysa male. Tan labaad, ilmaha marka xilligaasoo kale ku jiraan cudurro badan oo ku dhaca jiro oo intuceptionko kale way keeni kartaa, haddii calalmajiir iyo xanuun ay jirto kale. Waxaa kaloo keeni kara cudurada oo Hirschsprung disease dhahaan oo kale ilmaha yaryar lagu arko kale, oo ayagana caloosha dibiryada leh, caloosha shubankaana leh. Inta badan dhakhaatiirta caruurta way misgareeyaan ama way lumiyaan, oo waxaa laga yaabaa cunugiyo Hirschsprung disease qaba inay inta gara waayaan oo daawooyin shuban iyo waxaabaas intay siiyaan, shuban joojiyo waxaabaas oo kale way fiicnaan lahayd dhakhaatiirta. Hirschsprung inta badan waa cudur ilmaha ku dhashaan oo autoimmune ah, oo inta badan waxaa la waayaa kuwii bristaliska sameynaya waxaa la dhahaa mienteric and Auerbach plexus, oo inta badan ka qayb qaadanaya saxrada socodkeeda iyo bristaliska waxyaabaas ka qayb qaada, kuwaasaa marka meesha laga weynayaa. Soo ilmo waxay ku dhashaa megacolony dhahaan, congenital megacolony waa la dhahaa, oo danish ah ama Denmark ah ayaa annaga inta awoyaasheen ay ku jireen geela raacayeen ayagana waxaa waaye 1800 ku jireen, marka ninkaasaa soo helay Hirschsprung lahaa danish ahaa. Soo marka cudurkaasna aad ugu badan yahay ilmaha yaryar, waan arki jiray magaalada ku arki jiray, marka dalkana wuu jiraa ilmaha aad alwaan, waliba Africa East Africa aad ugu badan yahay wadamadan ugu hareersan oo Ethiopia, Kenya, Uganda aad ayuu ugu jiraa. Marka way fiicnaan lahayd in cudurkaas la fiiriyo, la baaro, haddii waxaan shuban biyood iyo waxyaaba yihiin caadiya, kadib dhakhtarka caruurta uu daaweeyo. Haddii cudurradan kaloo aan ka hadlayo interceptionka iyo megacolonkana, hadda ka hadlayo Hirschsprung iyo cudurro kale haday yihiin oo kale, iyo inta badan waxyaabaha shuban keeni kara waxaa ka mid ah dhaqanka hadda aan ka hadlayo canaboraha la siinayo. Canaboraha marna asaga keenayo shuban, marna asagaa keenayo waxyaabaha kaloo ka hadlayo calool fadhiga labadaba. Bulshada fariimaha ay noo soo diraysay wuxuu leeyahay qofkan macalin maxamed maxamed cumar maxamed, waxaan isku arkay ayuu leeyahay saxara dhiig, maxaa keena saxara dhiig? Inta badan markaan dhinaceena u fiirino caafimaadka oo qaliinka, inta badan fishar ayaa ugu badan oo dhinaca in saxarada meesha afkeeda hore u dilaac ka jiro. Gabdhihii hadda aan ka sheekeynayo oo cuntada ka cararaayo inay cayilan diidaa inta badan aad ugu badan yahay, dadka waaweyn uu ku dhacaa. Soo qofkii wuxuu u diidaa inuu cunto cuno, haddii kale mar walba wuxuu ka baqaayaa markuu suuliga tago in dhiig iyo xanuun. Soo marka cuntadu iska yareynaya, marka anal fishery dhahaan, taas way keeni kartaa hemorrhoidiska hadda aan ka hadlayo, haddii uu ku dhex dilaaco internalka ama markii uu saxaroonayo kale bailkii ama barolabsiga uu dilaaco kale, dhiig uu keeni karaa. Waxaa kaloo keeni kara bacterial infections oo xiidmaha kale dhiig way keeni karaan. Cudurro waxaa jira xiidmaha ku dhaco la dhaho inflammatory bowel syndrome, soomaalida ma badna laakiin waa lagu arkaa, oo Crohn disease cudur ay yidhaahdaan oo kale, oo kansarka haddii uu stage C gaara kansar keenaya, iyo cudur kale dhahan ulcerative colitis, labadoodaba saxara dhiiggaas way keeni karaan. Mararka qaarkood fulminus. Waxaa jira cudur oo asna meesha ku dhaco laakiin waa rare, waxaa lagu arkaa dadka hadda Soomaaliya kale alxamdulilah rare for culture iyo religious ayaa looga badbaadaya, laakiin waa kansarka ku dhaca maxaa la yidhaahdaa anaska, dadka waxaa aad ugu badan homosexualiska ama dadka ragga ragga isguursada, alxamdulilah, iyo dadka oo isticmaala maxaa la yidhaahdaa forianiska oo anal intercourse dhahaa oo tubooyin waxyaabaha gelgeliyaan oo kale, waxyaabaha keeni kara ay kamid tahay. Marka macalinka markaan fiiriyo, waxa ugu badan ee kuu keeni kara waa saxarada adag, dhiiggii waxyaabahaasaa keeni kara. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada, dadkaana akoonka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akoonkaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel
abka Premier Wallet oo kala soo dag hadda Play Store ka ama App Store ka Premier Wallet.